sheekh wariye kale ayaa waxa uu leeyahay waxaa jira lacag ay wariyaashu u yaqaanaan sharuur oo laga qaato qofkii raba inuu xaflad samaysto waxay rabtaa ku saabsanaato lacagtaasi badanaa waxaa qaata wariyaha iyo kaamiramaanka mararka qaarna waxaa qaata idaacadaha ama warbaahinta uu u shaqeeyo wariyahaas markaas warka doonaya marka sheekh qaadashada lacagtaasi ma xaaraan baa mise waa iska caadi inaan qaato qofku waxaan ku heshiinay alxamdulilah horta asalka mucaamalaadka iyo xiriirka wax isweydaarsi iyo wax isasiinta dadku asalku sharcigeenu qaacidadu waa ibaaxa inay bannaan tahay wey marka koowaad marka labaad xoolo qof leeyahay markaad qaadanayso asalku bitiibi nafsi minhu isagu inuu raalli kaaga yahay siinta waay adigoon qasbin hadduu isagu raalli kugu siiyo oo kaa iska siiyo waa inuu raalli kaaga yahay marka saddexaad haddii shaqo aada u qabanayso qofku shaqo ii qaba ku yidhaahdo shaqadaasina aynan xaaraam ahayn wixii aad kaga qaadato wuu bannaan yahay nin baa raba war in loo tabiyo qof baa raba in wax loo soo duubo kharash baa baxaya waqti baa baxaya isagaa raba shaqo in loo qabto xaq uguma laha dadka bilaash inay ugu shaqeeyaan hadday yidhahdaan waanu kuu qaban laakiin waxay waxaasaanu kugu shaqeyn oon kugu qabanaynaa ama qiimo go-aan oo curfiga la yaqaano ay jirtay way bannaantahay laakiin mar walba hal arrin baa iman mar walba waxaa iman shaqadaa ninka aada u qabanayso eed kaga qaadanaysa lacagta inay shaqo xalaalata wax bannaan inay tahay hadduu ku yidhaahdo meel khamri baan furayaaye kaalay warbixin iga qaad oo ii dub xafladda khamriga dee tegitaankuna waa xaaraan waxaad kaga qaatana waa xaaraan sii daynteeduna waa xaaraan wey hadduu rabo qabiil inuu caayo oo dad abriya uu caayo ama laba reer inuu isku dira uu doonayo ama dab iyo fitna inuu dhaliyo uu doonayo dee uu tegitaankiisa iyo u tebintiisa wax kaga qaadashadiisa waa xaraam wey laakiin hadduu waxa aad ka tebinayso wax fii xuduudi bannaan uu yahay shaqadaad u qabanaysana isagoo raalli ka ah waxaad ku heshiisay inuu ku siiyahay asalka ibaaxada cuquudii iyo ijaaraadkii bay gelaysaa intaan garanayo billahi towfiiq